si rasmi ah loo moogaalka ku dhashay laakiin tixraaca baasaboorkiisa waxa ku qoran inuu ku dhashay magaalada Mandera sanadkii 1978 magaciisu waa Fahad Yasin Haaji Daahir أرجو أن تركزوا معي وتنتبهوا قليلا هذا الرجل تزوج 130 سيدة Fahad Yasin Haaji Daahir saxafi hore taliyihi niisa ee xilka ka qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya habeen hore niisi weyn u yaqaan la macaamilka Carabta wariye ka soo shaqeeyay TV ga Al Jazeera ee laga leeyahay dalka Qatar si weyn u yaqaan sida loola macaamilo Carabta ijiinkii kala wada iyo madaxii abaabulka doorashada iyo ololaheeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee sanadii 2017 mustaqbalka iyo waayaha siyaasadeed iyo saameynta Fahad Yasin ayaa u muuqata mid mugdi sii galaysa tan iyo markii uu dibadda u soo baxay kiiska Iran dalil oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidanka sirdoonka Niisa waxna ku soo baratay waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadheeda u baahan tahay oo hay'adda nabad sugidda dhexdeeda gabadheeda lagu mishimay maqnaanta Iran tahliil faarax waxa ay keentay mustaqbalka siyaasadeed ee Fahad Yasin oo saameyn weyn ku leh guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ahna mishiinka iyo jiinka rogroga siyaasadda nabad iyo nolol muhiimna u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee imikana ah musharaxa u taagan isla xilkaas ayaa mugdi galay tan iyo markii kiiska Iran uu soo baxay wax cadeyn oo rasmi ah uu ka keen waayay walaa uu sheegay cadeyn aanay ku qancin oo uu sheegay inay shabaab dishay halkay shabaab dilka iska fogeysay oo ay beenisay marka ay ka hadlayaan awoodda iyo saameynta uu leeyahay sida amarkiisu u socdo iyo sida rabitaankiisa iyo arrimihiisu uga fulaan xukuumadda hadda jirta waxa loogu yeeraa mulkiilaha dowladda Fahad Yasin waa nin si weyn u bartay diinta Islaamka aadna u yaqaana waxa la sheegaa inuu ka mid ahaa ururo Islaamiya oo ka dilaacay Soomaaliya sagaashnimadii isagoo si gaar ah loogu sheego inuu ka mid ahaa urur Islaami ah oo dagaal culus kula galay ciidamada Itoobiya gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya Fahad Yasin Haaji Daahir waxa uu saxaafadda soo galay sanadii 2000 waxaanu ka soo shaqeeyay TV-ga caalamiga Al Jazeera waa nin si weyn u yaqaan ku hadalka iyo fahanka carabiga waxaanu la macaamilaa dalalka carabta Fahad Yasin kaliya ma aha taliyaha sirdoonka ee hay'adda Niisa ee qaranka Soomaaliya ee waa abaabulaha iyo qorsheeyaha dalalka carabta ee siyaasadda xukuumiga ee hadda jirta uu hoggaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooddii iyo malaha ay leedahay hay'adda Niisa waxaad moodaa inay tiisu ka sii sare marsan tahay maadaama uu aad ugu dhow yahay madaxtooyada amarkiisuna yahay mid degdeg u fula wax dhowaan xilka ka qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay xilka qaadistaasi inaanay ahayn sharci Fahad Yasinna uu shaqadiisa sii wadan karo markan Fahad Yasin kuma sugnayn dalka Soomaaliya ee waxa uu ku maqnaa mid ka mid ah dalalka carabta oo uu ka waday shaqadiisii labaadee ah ololaha iyo abaabulka isku diyaarinta doorashada cusub ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo